kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka waana dhaqtar oo maalin walba talaada ah aad kala socotaan telefishinka universal studio ee magaalada muqdisho barnaamijka waana dhaqtar alaab waxaanu ku soo martay qaadnaa dhaqaatiirta ku dhaqan guud ahaan soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho waxaanu ka hadalnaa hadba mowduuca markaasi taagan oo u baahan guud ahaan daawadayaasheenna in laga tala bixiyo islamarkaana su-aal ay ku soo weydiiyaan dhaqaatiirta markaasi inala joogta haddaba mowduuca maanta aynu ka hadli doono waxa uu ku saabsan yahay dhiigga caadada ama xaydka dumarka ku dhacaya sidoo kale cudurada ka dhasha haddaba waxaa barnaamijka martay inoogu ah doctoraysa sahra cawad warsame oo ka howlgasha isbitaalka al zahra specialist hospital waxayna ku takhasustay cudurada haweenka waxayna inooga warbixin doontaa guud ahaan dhibaatooyinka uu leeyahay caadada doctoraysa kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka waana dhaqtar ee telefishinka universal horta waxa weeyaan waxaan rabaa xoogaa yar introduction inaan naftayda ka sameeyo aniga waxaa la dhahaa Zahra Cawad Warsame waxaan markii hore degreegay kasoo qaatay waddanka Malaysia jaamacadda International Islamic University ku taala Kuala Lumpur Kuantan kadibna waxaan kasoo shaqeeyay Malaysia iyadana 2 sano qiyaas ahaan markaas kadib waxaan u baxay takhasus oo qaybta gynecology-ga ah oo master degree aan ka qaatay jaamacadda Makerere ee waddanka Uganda. Waddanka Soomaaliya waxaan kusoo noqday 2014-kii. Kadibna waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo isbitaallo kala duwan. Waxaan kasoo shaqeeyay isbitaal Umma oo ku yaalla degmada Cabdicaziis. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyay qayb oo clinical ah oo outpatient ah oo ku taala wadadan Maka Mukarama Durdur Diagnostic Center la dhaho. Markii u dambeysay hadda waxaan joogaa isbitaal oo anigu aan furay oo ku yaalla wadadan Shaqaalaha Sheikh Cali Suufi Aada gaar ahaan kasoo horjeedka Waaxd Axmed Gurey ee degmada Hodan. Aad u mahadsan tahay mar kale waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka waana dhaqtar su-aasha ugu horeysa waan ku weydiinaya waxay tahay muxuu yahay horta cudurka caadada horta intaynan cudurka u gudbin ku imaada caadada inaynu fahamno muhiim waxa ah caadadu waxay tahay ama sida ay caadadu u timaadoba dumarka horta yacnii dadka soomaalida ah aqoonteenna dhinaca maaragtay caadada aada u hooseysaa qofkii dumar ahayd ma oga ilaa iyo waqtiga laga rabay horta caadada inay ku dhacdo dumarka qiyaas ahaan waxa weeyaan waxay ku bilaabataa age-ka 9 ilaa iyo wixii 9 ka horeeya ama 9 laftarkiisa waa degdeg ilaa iyo 12 sano waa waqtiga uu age-ka uu bilowdo caadada caadiga ahi ilaa iyo 16 jir gabadhu hadduyna ku dhicin caado iyada oo 16 jirsatay waa inay dhakhtarka la kulantaa kuus ma aha caadi inaynu ku dhicin ilaa waqtigaasi dhakhtarka markaa hadda waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan agekaas caadiga weeyaan caadadu ay ku dhacdaa dumarka marka ay caadadu dhammaatana waqti bay leedahay bilow dhammaad dhammaadku waxa weeyaan dumarka 4-5 ilaa iyo 10-5 waxaa laga yaabaa waqtigaas inay geenaan waqtigii menopauska ahayd ee caadadu ay go'i lahayd marka sida caadiga ah qofka gabadhu markay qaangaadho oo ay caadadu ku dhacayso qaangaadha laftirkiisa wuxuu leeyahay isbedelo oo jirka qofka bani aadanku imaada ama qof dumar ahaado ama rag ahaado isbedeladaas marka ay waa imaadaan baa kadibna caadadii ku dhacaysaa caadadu markaasay ku timaadaa waxay ku timaadaa dheecaan oo ka imaanaya qeybta maskaxda maskaxda qayb ka mida waxay qaabilsan tahay inay soo deyso hormoonkaas GnRH la dhahaa hormoonkaasi wuxuu u amrayaa unug kale oo maxwin kale oo qanjir ah oo yana maskaxda ku taala inay sameyso hormoono kale oo badanaa kuwa la baadho marka qofka dumar ahi ay tagto isbitaalka FSH LH waxaa laga yaabaa inay arkeen ama maqleen labada hormoon uu soo deyso qanjirkaasi waxay aadayaan waxay raacayaan dhiigga dhiigga markay raacaan waxay aadayaan qeybta oo ovariga meesha ogxaanta sameysa ogxaanta meesha sameysa markaa waxay qaadanaysaa amar ah haddii uu hormoonka FSH uu bilowdo inuu soo deysmo macnaha ukun diyaari marka ukumo waxaa jira meesha ku jiraan oo loogu talagalay qof gabadha markay caloosha hooyadeed ku jirto oo ilmuhu uu yahay ilmo yar oo 5 bilood ah
ukumaheeda dhan way sameysmaan markaasay sameysmaan markaas sida uu jirku u isticmaalayo ukumahaas buu ku xiran tahay inta markaas ku jirta marka ukumihii waxay bilaabayaan caado walba waxaa bilaabmaysa inay istiyaariyaan 5 ilaa 20 ukumood oo qiyaas ahaan hal ovary meesha ugxanta ama labada dhinacba inay iska diyaariyaan marka qiyaas ahaan markay ukumahaasi bilaabaan istiyaarin isbedelo badan bay maraan oo aynan usii taa u gudbi kareyno scientific ah aan la fahmi karaynin isbedeladaas ay marayaan baa marka stageka u dambeysa oo ay gaadho inay ukuntu baxdo ama aynan intayna bixin ka hor ukuntii waxay noqonaysaa cabirkeedu ka weynaanaya ukumaha kale ee isku waqti sameysmeen ukuntaas weynaatay baa waxaa soo deynaysaa dheecaan la yaqaano oo estrogen waa hormoonka dumarku ay ku nool yihiin waa hormoonka qofka dumar ah ee ay u fududeeya oo macnaha uurka qaabilsan xasilinta macnaha uurka sidoo kale qaabilsan naasaha macnaha qofka dumar inay jismaaniyan inay jirkeedu ahaado dumar wuxuu u dhigmaa hormoonka ragga ee testosteronka ah marka hormoonkaasi marka uu meesha ogxaan ukuntii sameysmeysay ay weynaatay ay soo deyso wuxuu sameynayaa markii hore levelkiisu wuu hooseeyey kadib wuxuu bilaabmayaa inuu sii siyaado ukuntaasaa soo deynaysa wax badan wax badan markay soo deyso waa qiyaas ahaan 7 cisho ilaa 14 cisho baa isbedelkaasi dhacayaa markaa kadib waxaa bilaabmaysa inay hormoonkaasi wuxuu u sheegayaa jirka gaarsiinaya inay ukuntu rabto inay baxdo marka hormoon ka mida oo kuwan hadda soo qeexayaan ku uri qanjir buu ka imaada LH la dhaho baa isna kacaya oo markii hore deganaa baa kor u kacaya hal mara kaas waxaa fududeynaysa waxaweye hormoonkan estrogenka ah oo hal mara isagoo xadkiisa gaaraya xad aada u sarreeya labadaas hormoon marka ay suurto galaan baa ukuntu baxaysaa macnaha LH markuu kaco oo sababtiisa u kacday muxuu ahay estrogenkii oo kacsanaa labadaas markay la waafaqo ukuntiibaa waxay isu diyaarinaysaa inay baxdo macnaha ka dilaacdo meesha ogxaanta ay ka baxdo meesha overiga waxayna tegaysaa tubooyinka ukuntaasi inaga waxaynu ka hadlaynaa caado marka macnaha uur ma noqonayso haddaynu ka hadlayno macnaha ukuntaasi markay baxdo oo meesha tubooyinka tagto baa haddii la kulanto sperma waxay noqonaysaa ilmo haddaynaaynan la kulmin sperna waxay noqonaysaa meesheeday ku baaba-aysaa kadibna jirku wuxuu ogaanayaa in uu isbedeladii ku xigay uu sameeyo oo ahaa isla waqtigaas oy ukuntu isdiyaarinaysay oo ay programku ahaa inay ukuntu baxdo baa iyana isbedel waxaa ka dhacayay meesha oo minka ilmo galeenka ah gidaarkiisii waa dhismeeyey labada gidaar iska soo horjeeda markay dhismeen waxaana dhisaaya waxa weeyaan waa estrogenka hormoonka estrogenka kadib waxaa bilaabmaysa in uu ukuntii markay baxdo hormoonadii qaar baa isdhimayaan kuwii isdhimayey baa marka waxay sababayaan gidaarkii minka oo dhismay inuu soo dumo okay haddii macnaha isbedelka meesha ukuntu ka baxday oo overy ukuntii meeshay ku samaysantay ee ku jirtay meesha ogxaanta ay ka baxday baa waxay isbedel waxay sameynaysaa corpus luteum wax la dhaho corpus luteumkaasi baa wuxuu sameynayaa markaa wuu yaraanaya isagoo dhan wuu baaba-ayaa because jirku ma sii jiritaankiisu ma jirayo isaga laftarkiisaba wuxuu soo daayaa hormoono kale oo intuuna baabi-in ah waa progesterone iyo inhibin hormoon la dhaho hormoonadaasi marka ay waxay xukumayaan inayna ukumo ayna sameysmin iyadoo cyclekii uu socdo halkii cycle marka ay baaba-do corpus luteumkaasi meesha ukuntu ka baxday ay baaba-do baa labadii hormoon yaraanayaan progesteronkii baa hoos u dhacaaya kadibna gidaarkii munka ayaa soo dumaya saasay markaa caada ku imaaneysaa isbedelkaas oy marayso waa lasoo gaabiyey macnaha waa xilli ukuntu baxayso iyo xilli oo minku isdiyaarinayo iyo caadada markaa wareegeeda wuxuu qaataa maalinka u horeeya oo dhiig ku dhaco qofka dumara waa cyclka bilowgiisi waa ko kadib ilaa iyo cyclka 8 cisho qaataa laakiin isbedelo
ومرك قارك ده حلقة يا بقفك سايكل كيس إنه جابين يحي لكن قفك دمر رأيه هو لازم دمر كسومالي ده بدنا وحي كتيريان سايكل كا مرك وديك أي كقبيستان بأمو ده إنه كوك بلابا يعني لكن وحك بلو ده مالك أي ديك أركتي سايكل كو مرك إن سبدل هذا النوع عصوكال أمرك دعان هدنا مرك هذا ديك كود عي قفك دمر أو منكي قدر كيس يسود مي بعدنا وح بلابا يا سايكل عصو oo sidi aan hadda u sheegay oo kale steel oo kumihii iyo wixii is diyaarinaya sidii oo kale hadana gaari saar meeshii laga rabay hadii minkii is dhisaayay hadana way soo dumiyaa adiga wixii saas wareeg u noqonaya aan durbow daawadeel ay qadka soo galeen aan halo daawade salaam aleekum wa aleekum salaam ku soo dhawow barnaamijka waana dhaqtar telefishinka universal wa ku dhawaa walaalkay waan mahadsanidiin istoreysadaan rabay inaan wax su'aalo weydiiyo codkaaga haye sare inoo igu dhaqaad way ku maqleysaa ha tutoreysada wa salaam aya marka hore in waxaan rabay inaan weydiiyo gabadh yar oo 17 jir ah ay joogto marka ugu horeeyay caada ay ku dhacdayna waaye marka waxaan rabay inaan ka weydiiyo in gabadh dhowr mar isbuuci hal isbuuc kadib waa ku soo noqonaysa okay waa gartay hadda imsa ay goobaysa haddana way imaane marka marka ugu horeeyso kaleeto waxyaalahaas ma cudur zaid aha jiro mise waa sida caadada oo gabdhaha markay ugu horeeyaan ay ku dhaceyso oo lala kulmo oo agirtay waa maadsantahay maamo horta arintaas oo caadada gabdhaha yar markay ku dhacdo san sheegay xubinta tan meesha maskaxda ah xukunta hormoonka masterka ah ee GnRH ma aha ilmaha yar marka uu sameysmay wax waliba moogtahay mature ma aha ma diyaarsana marka waxa dhacaysa halkii uu impulsiga uu soo deyn lahaa dheecaankaas uu amarka soo deyn lahaa sidii laga rabay waqtigii la rabay ma soo deynayo marka waxay noqonaysaa impulsikiisu inay marba iska sii daayo marba iska sii daayo amar aan la rabin uu sii daayo taasna waxay keenaysaa inayna mature ayna ahayn xubintaasi gabdhaha markay yaryihiin iyo dumarka markay caadadu ka go'ayso xaaladahan way isku arkaan sababtu waxa keenaya caadadu waxay ku timi markaas ukun aan bixin macnaha ukun ma diyaarsoomin dhiiguna wuxuu sameynayaa markaas haddayna maadaama uuna dhiig oo ku imaanin ukun aan bixin waxa weeyaan caadadu waxay noqonaysaa wareersan saasoo kale gidaarkii minka because amar baa jira moogta waxyaabaha aan ku sheegayay isbedelada oo inuu gidaarku dhismo oo haddana soo dumo wixii dhan baa meesha ka baxaya waxaa dhacaysa ukuntii ma samaysmin mana bixin soo waxaa dhacaysa gidaarkii minka wuxuu isdiyaarinayaa uu dhismayaa uu dhismayaa uu dhismayaa kadibna waxaa imaanaysa inuu marka uu istaabto because wixii soo dumin lahaa gidaarka waa dhacaan aan kuu sheegay meesha ukuntu ka baxday soo deysa meeshaasi haddayna jirin ukun ma aynaaba samaysmin ma jirayso dheecaankaasi marka gidaarkii isaga istaabanaya markuu xoogaa joogaba labada gidaar isku soo horjeeday baa isxoqaya dhiiggii baa imaanaya haddana saasoo kale sidana saasoo kale hal mar ma soo wada dumi karo because dheecaanamadii hormoonskii la rabay inay soo dumiyaan baan samaysmin marka hadda qofkan maxay u baahan tahay markii gabadhan yar oo kale ee 14 jirka ah hadda waxay u baahan tahay in ay dhakhtar la kulanto because khatarteeda ay leedahay marka uu dhiigu saasoo kale usoo noqdo marka qaarkood wuxuu noqon karaa dhiig aad u badan oo macnaha fuuq al-xad ah oo gabadha yar xitaa ay ka xishoonayso inuu iskuul aado oo maaragtay xinjiro badan wataa ama ay dareemayso xanuun badan marka waxaa la rabaa maamada in ay dhakhtarka keento oo lasoo xiriirto waxaa jira dawooyin loogu talagalay in la siiyo muddo mucayan ah ilaa inta ay ilaa 6 bilood baa laga yaabaa inay dawadaas qaadato si ay xaaladeedu ay caadadeed u toosto. Waa tahay daawada kale ayaa qadka ku jira. Halo daawada ku soo dhawow barnaamijka waana dhaqtar. Waa dhawahay. Magacaagu halkaad joogto? Hani salaad waxaa jooga Baladweyne. Baladweyne joogta hani? Haa. Hayee su'aasha toorasada weydiinaysa way ku maqlaysaa? istoreysada waxaa weydiinayaa xilliga caadada markaa gaar xanuun badan aan dareemaa okay fikir xanuunkaas meeqa isho ka hor xanuunku intuuna dhiigu imaan miya mise markuu imaado kadib
مركو إماضي أنتو إيمان كور أنتو إيمان كور حدري ما ونا إجراء معه مركو إماضي حنون بدن إلا أكنيال بدن عنا هني أوكي ملا إمس عشوك سهني يا حنونكو مالين لبا مال موت لبا مال عمل أوكي واقرت إن حالدن أكله إن بدنا وحويه حنون هذا عادة ذا وحلو قيب سمان حنونك عادة ذا وحلو قيب هي مد برايمري يمد سكندري برايمري وحواي مرك قبلو أين تشرين وح صببيا وعلا ذا أين تشرين وحن كبدن تهي قبلها يرير يو دمرك مرك أي وين هذان وحدا عيسى اسبدل أو ماركتي إن حبنتي لفتر كذي أو منك أهيد با marka uu dhiigu imaanayo wuxuu soo deenaya dhicaano qaar kooda minka gudhiisa ah ama meesha ogxaanta ba waxay soo deenaysa hormoono dhicaano prostaglandin iyo waxyaabo la dhaw kuwaas marka waxay keenayaan in ay xanuun yani contraction minka inuu sameeyo ismaarkta muruq oo kale weeyaan moqtaa minku waa muruq muruq iyo marka marba iscaajinaya ka horna waxa dhici karta marka qaar kooda marku inay daraamaan calaamado oo laba laba oo kala ah wareer madax xanuun xanaaq isbedelada noocaas oo kale waxa weeye isbedel oo hormoonka dhexdeeda yani caadadu ay leedahay laakiin way jiraan haddii uu ka badan tahay hal maalin xanuunka caadadu waxa aba lagu yaqaanaa marka ay tahay wax basiit ah waa marka ay hal maalin qof kaliya ay xanuunto kadibna markuu dhiig ku dhaco xanuunku waa ka sii waa ka baa haddii xanuunku uu sii jiro ilaa iyo laba maalmood ilaa iyo shan cisho kale markuu dhiig ka imaado qofka dumara ah waxa weeye ina dhakhtarka la kulanta waxaa jirta gabadha deyn haas ahayn dawooyin loogu talagalay oo ka caawinaya xanuunkaas kabi inay waqtigaas ay qaadanayso markuu dhiig ku dhaco haddii ay marka la baaro ay jiraan xanuuno keenaya waxaa jira xanuuno oo ku dhaca meesha ogxaanta waxaa jira burooyin oo meesha ogxaanta ka soo baxa waxaa jira burooyin oo minka ka soo baxaan wixii markaas sababaya haddii la ogaado dibcan in la daweeyay u baahan tahay markaas kadib xanuunku uu deynayaa qof waa tahay daawado kale ayaa khatar ku jira halow daawada asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxma walaal kusoo dhawo barnaamijka waana dhakhtar magacayi halkaad joogto magacaygu waa nasro oo kaasoo waceysa doolo geda soomaaliya haye doktoreysada way kuma qalaysaa si toosa ugu gal su-aashaada walaalow doktoreysada waxaa rabay inaan weydiiyo dhiiga caadada marku igu dhaco zaa-id baan oola xanuunsadaa aad baan tacdaan oola noqdaa marka kaniinigan imburfiinka la dhahayaa iska cunaa dhakaatiiraan tusay cuncun bay dhaheen muxuu saameyn oo ii keeni karaa midda kale waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtara un tegay waxaa la iga baaray dhiigga ugxaanta waxaa lagu yiri ugxaantaadaa hooseyso kaniyaal weel wamana la soo siiyey Hello? Kaniinkaas well woman baa lii soo qoray kaniinkii baan cunayay hal bil buu ii socday iyo mid kaloo kolomeed la dhahayo ma sii wadi karaa mise halkoodii oo wax saameyn iguma yeelanaya haddaa iska jooji inta kareba inaan weydiiyo dhaktarka waana maadsan tahay waxaan rabaa ma ku jirtaa khadka hello okay and waxaan rabaa in ogaado xaas ma tahay mise gabadh hello hello okay taleefanka naga la soco ay and waxaan ku idhi xaas ma tahay mise gabadh okay hadii aan ka hadalno xaaladda gabadha kaba soo qaad inay gabar tahay ma noqonayso xanuunka ay caadada ka dareemayso horta dhakhaatiirtu waxay tiri waxay keeneen xanuun oo ogxaantaada hooseysa miya wax saasaa lagu yiri ogxaantu ma hooseyn karto because macnaha ogxaani ama way jirta ama way dhammaatay labadaas way u dhaxaysaa wax oo hoos u dhacaaya ma jiraan hadday ogxaan weli jirto xanuunka ay gabadhani ay ka cabanayso ama xanuunka ay dareemayso oo dhinaca caadada ah waxaa keeni kara xanuuno badan macnaha
وإن لباره هرتا مركا هستري جيدا سفيا عن لو وريستو حنونك وقتيقة أي درينتو سيدا او إمادو نحن هاي مركا عادوك إماتو ميو كبقاء هدي او كبقاء نحن هاي مركا عادوك الدهير ستو حنونك مقصو النقضاء وحاسو قدام مركا خوفك اللقاء وقادة information كاس وحوكسين وحاسو وقان كرتا مركاس وحيابها كيني كرا حنونكان waxyaaba keen kara markaas oo marka baaritaan ahaan lagu sameynayo hadii ay qof dumar ay tahay oo la xaas ahna dabcan visito in la examine gareey u baahan tahay hadii ay gabar tahayna markaas dhig iyo waxa loo diraya oo laga ogaanaya sida wax u jiraan laakiin xaalado sidaan ku sheegay ba jira oo gabdhaha ku dhacaan oo xan dhiguna uu yaraanaya waxa laga yaabaa inuu 35 cisho qaato يعني وريق ديك وقتي وكان ليرا لباتن استيد بانري إلا يصدق بدو مركو دعلا إنه وقتي سو صنع قناعي ديك وليرا ده مركو إمادنا وديك سي حنون كو إمادو أما يري هاي أما بدني هاي وتحي وحن فيرني نادا وضياشين لينك فيسبوك إن إنه صعد رأي سؤال إنه كسوي دي لكستان وحيرة السلام عليكم وانسلامي دكتوريس السهري داديها برامش كوانا دكتور مقعيقو عبد الله الشيبو وكونا الغدة ككندا سؤال شيدو وحيتهي حاس كيغا عن إسقابنا ومدلة بعطان سنة إسقابنا بويري إن عرر أي نوجوكتا إن آد أي وحن وستامركو ديقا عادو كدعو إن مدة أي جي فيسا مركا لباب waxuu yiri assalamu alaykum wa in salaamay doktoraysada idaadiyaha barnaamijka waxaan ku noolaa wadanka Canada su'aashaydu waxay tahay xaaskayga waxaan isqabnaa 20 sano buu yiri 4 caruur ayay i dhashay waayahan dambe waxa dhibaato ku noqonaysa buu yiri caadada sida la rabo uma soo baxayso xanuun badan way ku haysaa maxay tahay halka okay afar caruur isu dhaleen xanuun way ku dareenta horta xanuunka caadada san ku sheegay qofka dumar ah marka ay ilmo dhasho iyo marka ay ilmo dhalin dumar waxa jira xanuunka caadada marka ay ay ilmo dhalin ay u badan tahay marka ilmo dhalaan xanuunku waa ka baa laakiin xaaladan oo kale ilmo qoftan way dhashay afar caruur ay dhashay waxa keeni kara xanuun badan waxa jirta hada ilmaha oo kale ilmeeda ugu yar hadaan ognahay age-ka uu yahay muxuu ahaay caadadu waqtiga ay timaado iyada laftirkeedu muhiim waaye in ay soo noqodkeedu uu yahay caado waqtigeeda timaada iyo in ay tahay caado waqtigeeda ku darsata hadba waxay ku xiran tahay caadadu cycle-ku ma toosan yahay mise ma toosna hadduu cycle-ku toosan yahay then maxaa keeni kara waxa keeni kara xanuunka caadada buro oo kale dumarku way ku sameysantaa minka ah burooyinkaasi way keenaan xanuun oo caadada ah haddii ay minka murqa gudihiisa ay ku taalo buradu xanuun way yeelan kartaa laakiin haddii ay ku sameysato ilmagaleenka gudihiisa xanuunna way dareemaan dhiigbaxna way yeelataa yacni caadadii waxay noqotaa caado culus oo 7 cisho ka badan dhiig aad u badan ah uu noqdo marka xanuunka oo caadada waxa kale oo sababa waxa weeyaan waxaan dhahnaa congestion of the pelvis marka qaarkood xididada yani qofka xanuunka caadada qofka dumaray marka ay taagan tahay may u badan tahay xanuunku mise marka uu fadhiyo xanuunka haddana xaggu ka dareemaa calaamadahaas oo dhan yani information badan baa la rabaa in la ogaado because taagnido kale waxa laga yaabaa dumarka qaarkood inay dareemaan garor ama inay dareemaan xanuunkaas inay markay taagan yihiin oo kale ay ku badan yihiin dhaqaaq kareen dhabarka oo kale waxa keena xididada varicose-ka xididada dadka aadka markay aad u istaagaan lugaha ka soo baxaan oo kale baa meeshan ogxaanta dhinaca midig baa xididadaasi ay ku sameysmaan marka taas waxay keenaysaa in uu dhacano markaas uu soo daayo meesha ogxaantu ama ay dhiig xididada soo daayeen dhacano keenaya contraction badan iyo maaragtay congestion dhiigii oo kala soconaynin macnaha layskaas waa tahay qof magaciisa ku soo koobay Nasra waxay tiri caadadeedu bil marka ay ugu dhacdo bil ayaa dhexda ka baxda tan kale ayay timaadaa marka ay ugu dhacdana caadada laba beri oo kaliya ayay ahaysaa xanuunna waan dareemaa okay waxa weeyaan
magacyadii eedal fikirkeeda in la ogaado information badan halkaas ka maqan laakiin qiyaas ahaan bila meesha ka baxda macnaha bil bayna caado helin dumarka qaar waxa laga yaabaa laba bilood inayna caado arkinin kadib uu dhiig ku imaado markuu imaadana socodkiisu inuu bedelan yahay siday ku yaqaaneen inuu ku imaanin xanuunka u badan aan runtii ku arkay dumarka soomaalida ah xaaladahan oo kale la xiriira waxaa keeni kara waxaan dhahno polycystic ovarian syndrome waa xanuun oo meesha ogxaantu waxay sameyneysaa ukumo badan ukumihii aan kuu sheegayay labada shanta ilaa iyo labaatanka xabo ee isdiyaarinaysay baa labada meelood ee ogxaanta iska diyaarinaya laakiin tokadan halkii ay ukuntii isdiyaarin lahayd si ay u gaadho inay ukun majuura oo baxaysa noqoto ma midna ma baxayso kulligood waxay noqonayaan meel cad oo marka lagu arko meeshii ogxaantu inay bararsan tahay kombyuuterka lagu arko waxay sameyneysaa snow appearance sidii maaragtay meel oo baraf ku dhex da-ay oo kale caddaan iyo madow isku jir ah taas marka kombyuuterka laga arko ogxaantuna ay bararsan tahay hormoonskiina la qaaday qofka oo la arko inuu labada hormoon iskhilaafsan yihiin LH iyo FSH-ka ratio-goodu inuu 2:1 uu yahay markaasoo kale waxa weeyaan xanuunkaas micnaha ukun ma baxayso meeshii oo dhan ukumaha iska buuxiyey sidii kuul camal oo kale laakiin taas marka waxay keenaysaa waxaa keenay markeedii hore isbedel oo insulinta ah insulin resistance waxaan dhahno micnaha qofkii waa buuran yahay uu cayilay hormoonadan fatska dufanka ama cadiinka jirka waxay soo deeyeen iyaga laftarkooda dheecaano leptin ka mid ah dheecaankaasi soo deyneysa waxay fududeyneysaa inuu insulinka jirku inuu diido inuu insulinta waa taqaanaa waa bankriyaska soo daaya dheecaankaas wuxuu la dagaalamaa sonkorta jirka marka qofkii insulintii oo jirka sonkorta yareyn lahayd baan yareyneynin markaa sonkortiisa jirka way ku badanaysaa waxaan laga yaabaa inaa xitaa haddii sonkor laga fiiriyo inuuna qabanin laakiin isbedelo jirka kasoo baxaa jira qofku waa buuran yahay waxaa kasoo baxa finan oo wejiga ah kasoo baxayaan madmadow waxaa laga yaaba meelahan luqunta laablaabka oo kale ama kilkilooyinka ama maaragtay meesha boodada oo kale ee gudaha ah in ayana madow uu kasoo baxo oo finan camal oo kale ah waxyaabahaas oo dhan waxay ku sheegay metabolic imbalance yacni jidka inayna metabolismka inay wax ka qaldan yihiin weliba khaasatan xanuunkan hadda kuu sheegayo ee meesha ogxaanta ku dhaca ayna ukuntu baxaynin kaas wuxuu keenaa khalkhalkaas marka caadadii sidii waxay noqonaysaa caado aan ku imaanayn ukun minki gidaarkiisu isdhisaayo isdiyaarinaya laakiin masoo dumaya saas darteed ee caadadii bisha ayna u helin kadib waxaa dhacaysa inuu gidaarkii intuu aada isu taabto dhiiggaasu imaado dhiiggaasaa laga yaabaa markaa inuu muddo yar uu socdo mararka qaarkood uu soo noqnoqdo hadba inta uu gudaha ay ka samaysmo nugawaa la daweyn karaa qofkaasoo kale number one horta waxaan kula talinaa inay miisaanka dhimo inuu sonkorta uu isticmaalayo jirkau qaadanayo inuu yareeyo because sonkortaasi wax badan ay jirka usii dhameysaa dufankii asii badnaanaya jirku hadduuna uu gubaynin sonkorta oona energy ahaan u isticmaalaynin wuxuu u stoor gareeyaa sidii fat dufan oo kale oo uu stoor garanaya dufankuna hadduu sii bato saan kuu sheegay hormoonka isbedelayaan hormoonka ragga aa badnaanaya ma garatay hormoonka ragga saas darteeda finankaas usoo baxayaan dumarka qaar baaxaad xitaa ay kasoo baxdaa gabagabadii aynu kusoo dhawaanaynaa ayn dhegeystaha ugu dambeeya khadka telefoonka ku jira aynu siinaynaa halo daawad kusoo dhawo barnaamijka waana dhakhtar halo walaal codkaa kor u qaad waxaan toorasada gabar yar ayto oo jir ah dhiiggii caadi ugu horreysay aa ku dhacday muddo haddana shan bilood ee kuma dhicin marka waxaan rabay toorasada ayadoo faasan inay faahfaahin dhiig ma ku dhacay mise jir weeyaan gabadhu labiyo toban jir dhiigguna goor muu ku dhacay sanad ka hor shan bilood xanuun bay ku qabtaa okay weli yani hadda wuxuu ka maqan yahay imisa shan bilood bishaana shan imisu marka imise jeeruu ku dhacay
حالكي مرة أغهر سواء بس ها أوكي أوكي واقرت أن محو هاي قرت مهمة وحويان الماء إنه على مديه مشورك يعني قان قاعد كوكاله إنه أي كسب حان لو يتو منشر ويد عذاء أنت أوديك وهالمر أي أركته ونا كسر نقنين إن لو بس أنا كدي ومركز أو إماده وعادي لكن إلا يو مهمة وحويان إنه ديك إماده هادو تسبدل كاس أن كوشي جاي مثلاً ماشي أن كلها ماشي قبت مسكح ذا قابل سن بأن ولي قان قاعدين مركا ديقو إيمانا يا وواء إنا يسكتا أنتو ديقو كإيمادو هادونا ديقو صون نغانا إلا إنتا أيكا قاعدس إيضو حبنيه دي أن قابل نمضو أوكالا أردنا أي صواب بحيان أفريتو منشير أي غان قاعدي ولين ديقو صون نغانا وإنا اختارو تيمادا واتا إن barnaamijka qaybii ugu dambeeyay inuu soo gaarnay ee tutoraysada waxaan idin ballamin doonaa ee todobaadyada soo aadanay barnaamijkeena waana dhaqtar ee daawadayaal badan ayaa jecel inay su'aalo ku weydiiyaan waqtiga ayaa intaas inooga idlaada insha Allah laakiin todobaadyada soo aadan tutoraysada saara barnaamijka waana dhaqtar inuu ku casuumi doona guud ahaan daawada waxaan inta ku dhin barnaamijkii waana dhaqtar oo kala socoteen telefishinka Universal Studio ee magaalada Muqdisho barnaamijka aniga oo Maxamed Cabdi Nasir ayaan la ayaan la socosiinay waxaan aad ugu mahadcelinayaa daktaraysa Sahra Cawad warsame oo barnaamijka gala qayb galisay saaxiibada dhanka farsamada Cabdiraxmaan Arke iyo sidoo kale Nuruddin ayaan aad ugu mahadcelinayaa intaan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga nabadgelyo.